research waxa la yiraahdaa dhahnay data baa la soo aruurinaa. Datadaas waa in laga leeyahay clear purpose aruurinteeda. Sidoo kale reordering data iyo interpretation iyo analysis kaba waxaan rabnaa in systematic methods la raaco, systematic methods in la raaco. Waxaan kaloo sheegay in cilmi baarista oo dhan ay leedahay clear purpose oo research badan sameynayna waxaa loo baahan yahay inuu cad yahay reasonka u sameynayo. Marka traditional definitions baa inay soo diri doonaa research maxaa la yiraahdaa waxaa ka doontaa yani one of the definitions aad u easy waxaa ka mid a research waxaa dhihi kartaa waa search of knowledge, laakiin markasta hilmaamin systematic search of knowledge inay tahay yani cilmiga marka la abuurayo research baa la isticmaalaa, knowledge cusub baa soo kordhinaysaa. Soo kordhintaas marka datada soo aruurinaysidna waa systematic, analysiska aad samaynaysidna waa systematic. Qodobka labaad ee aan rabno inaan ka jawaabno waxay tahay yani maadaama aan soo dhahnay researchka waa saddex wuxuu leeyahay characteristics oo ahaa data collection waa scientifically systematic methods baa lagu soo aruuriyaa, analysiskana waa systematic wey maadaama aan kusoo dhahay researchka wuxuu leeyahay purpose baan dhahnay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano directionka ama purpose-ka laga leeyahay research muxuu noqon karaa. Waxaa jirta marka saddex method oo caan ah ama afar method oo caan ah oo lagu soo koobo researchka hadafta laga leeyahay. Haddii problem cusub dhaco sida coronavirus oo kale, yani new problems aa dhacay, new problemskaas dadku waxay rabaan inay identify gareeyaan ay ka jawaabaan su'aalahan soo socda. Su'aalaha waxaa ka mid a haa waxaan u dhaceen, what horta muxuu yahay sheegaan dhacay, muxuu yahay when u dhacay, which yani they can get enough information about the new problem. So new insights inay ka fiiriyaan problem hore u jiray xataa wuxuu noqon karaa direction study ama purpose noqon karaa. Marka researchka haddii aan kuusoo koobo, number one hadafka aan ka lahan karna waxay tahay to explore new phenomena, new problems, new issues or so kusoo kordhay bulshada aan ku noolnahay ama environmentiga aan ku noolnahay. Marka waxyaaba badan mar walba soo kordha ama arrimo bulsho ah ama arrimo siyaasadeed ah ama arrimo dhaqaale ah ama maxaa la yidhaahdaa arrimo caafimaad ah. Don't think about in adduunku ka dhamaaday new problems. Every day waxaa imaanaya problems cusub, someone la rabo inuu explore gareeyo. Exploration studies baa la sameeyaa. I hope inaad notice haysatiin waxyaabaha aan idin soo diray ka badan baa sheegaynaa galaaska marka inaad note gareysaan waa muhiim. Mararka qaar informationa kala duwan baa isku xireen. Marka exploration study marka aad maqashid, hadafka laga leeyahay waa generation of new knowledge, waa generation of new information, hadaan si koob ku dhaho waa generation of new information. Waxa ka soo baxa informationkaas yani datada ka soo baxda waxaa lagu talagalay in lagu helo new knowledge, in laga helo ayaa hadafka laga leeyahay. Purpose-ka waa sidaas. Waxaan ka rabaa markii aan hoos ka xariiqido kale, markii aan sameynaysid exploration study waxaa isticmaalaysaa qualitative methods aa isticmaalaysaa. Cabdiweli ayaa howlaha si fican u yaqaana oo tiim kuna jiro maxaa lihahdaa meetingkeena. Marka I'm not sure Cabdiweli inuu meeting ku jiro ya anu anaa personal u diray, let me do it. Okay, waa igu soo dhacay. Good. So guys, exploration study waxaa la isticmaalaa dhahnay qualitative methods. Qualitative methods. Cilmi baarista gaalada ma dhid kara doonaa types of research, laakiin waxaan u qaybinaynaa quantitative iyo qualitative methods. Qualitative methods-ka study-ga marka data soo aruurinaysid waxaa isticmaalaa yani non-numeric data, ya? Non-numeric data. Data aan ahayn, number aan ahayn. Hadda datada oo haddii aad business leedahay oo prices-ka diiwaangelisid ama maxaa la sales-ka aad diiwaangelisid waxaa diiwaangelinaysa wuxuu noqonaa numerical data noqonaa. Dad beeshana ku maaday waxaa cabirtay weight-kooda waxaa diiwaangelinaysa wuxuu noqonaa numerical data.
لكن نانوميريك ديتا وانفورميشن لغو سو اروريو ويس ان نمبر سو بدلين سيده هذا او كله صورك او كله دوكيومنتريس كلا سو دوا او كله حيواس لغو سو اروري كلا مركا كواليتاتيف ديتا ايا الاستعمالا اكسبلوريشن ستاديز كان كان رو مركا اوغاتيت افر ميثودز ايا او عانسان او اد كو سو اروري كرتا ديتا كولكشن كلا حريرا اكسبلوريشن ستاديز واي وحاس لو كو شيغيا لانو حان كو سو داه ديتا كولكشن ماست بي سيستماتيك ريسيرش كاي هادو اكسبلوريشن هي how is systematic ku noqonaa waa inaad doortaa wax ku haboon data collection method ku haboon data analysis ku haboon waa inaad u doortaa marka exploration ka waxa ku haboon waxa kamida oo ugu caansan inaad wareysi ka qaadid interview ka qaadid experts waxa kale oo ilaahda key ayna wal ilaahda oo key inform dadka ah dadku u fresh u muhiimsan haysta in inaad wareysato su'aasha waxa ka taaganta marka dad problem ku cusub yahay new insights baa rabaa in la daraasayo wa corona oo kale wa problem cusub waay okay so deka keenay expert waxa uu gaataa marka problem ka soo cusub xataa laakiin waxa jir area dad ku takhasusay ayaa jira oo la rabo in la wareysto oo interview laga qaado hadii hadda cudurada u kala qaadno qaar bacteria laga qaado iyo qaar virus laga qaado culuma virus ka daraasay jirta sidii HIV AIDS iyo xaalad la mid ka daraasay jiray ba laga wareysanaya coronavirus laga wareysanaya dadka bacteria daraasayn jiray marka new phenomena waxaan wareysi ka qaadi karnaa experts dadka ku ah areas sidoo kale waxaan sameyn karnaa group of experts inaan isku keenno aan discussion u furi karnaa wax la yiraahdo FGD ama focus group discussion ya focus group discussion harna marka inaad ogaatid to be a systematic FGD discuss methodology wuxuu sheegayaa in dadka ka qayb galaayo aysan ka badanin 12 kana yaraanin 8 yani average dadku waxay noqon karaan 8 halka qaran 19 12 ilaa 12 marka baaxadda la adagta barnaamijka ay ku xirin tahay how many FGDs aad sameeyaysaa meeqa kulan oo dood ayaa sameeyaysaa baaxadda xilagtay oo problemkaaga hadda waxaan soo sheegnaa marka two ways oo exploration studies data lagu soo aruri karo waa mid wax ah interview ga oo expert la wareysanaa iyo focus group discussion waxa kala sameyn karta maadaama generalization of mahallada generalization aan laga rabin findings ka laga helay exploration ka oo la generalize greening oo just generation of knowledge ka laga rabo waxaan isticmaali karnaa case studies inaan hadii aad virus ko kale case na soo qaadid halkaas case kariya dadku ku dhacay clear study grace hal foto labo element iska tirsan population waxaan ku dhacay inaad focus saartana waa sameyn kartaa qodobka saddexaad afraad ugu dambeeyay wuxuu yahay oo qualitative ka isticmaali karaa sidii waxa tahay desk review wax leedahay desk review ama wax leedahay literature review desk review maxaa sameeyaysa hadda xasuustaan hadda corona ku soo baxay waxa la barbar dhigayay cudur yani virus oo hergab la dhigi jiray Spanish something ya na hastaan laga abaa American ka iyo European ka si fican u laayay qarni ka hor marka waxa loo laabtay automatically waxa loo laabtay desk review loo laabtay waxa badan laga baranaa oo la study gareynaya new phenomena si loo fahmo past waxyaabaha hor dhacay qoraladii sida loo tacaalay yani hada kala siqnaanshaha hala kala siqta cudurka conceptigaas waxa laga soo faa'iiday cudurkaas ka horreeyay qarnigaas dhacay oo dadkaas u lahay sida corona oo kale ayaa laga faa'iiday marka xasuuso exploration study wa qualitative method aan isticmaalaa afartaas weyna data waa lagu soo aruurin karaa purpose of the study waxay kala noqon kartaa just to describe an existing continuous problem issue hor u dhacda ama soo laabto ayaa researcher ku isku dayaa in uu ka bixiyo yani information uu ka bixiyo waxaan ka jawaabayaa dhammaan su'aalihii exploration laga jawaabayo laakiin hadda waxaan isku dayaa in aan dadku yani waxay raadinayaan ay rabaan inay ogaadaan ma aha new phenomena ma aha new problem ma aha waa hawaye waa an existing problem laakiin information zaida oo ka badan intii hore ka ogeen ayaa raadinaysa one of the existing problems ama recurrent problems Soomaaliya ka xakamida biya daadadka oo roobka ama wabiyada ay sameeyaan oo kale so baseline studies ba sameyn kartaa irshabel shahir shabel lokale ama johar ama somewhere in baladweyn
waxyaabaha marka istaadigaas aan ka filayo as a readers waxaa ka mid ah intuu la eg yahay baaxadda biyaha baxay oo kasoo baxay wabiga kasoo daatay, damageka dhulka u geystay beeraha, dadka, xoolaha, yani dhaqaale ahaan siduu saameeyey, haddii cudurro uu keenay hadduusa keenin, yani tirakoob waxaan filayaa damageka iyo dhibaatada biyo baxaas, haweenka meeqa saameeyey, caruurta, yani waxyaabahaas dhan baan sii filayaa macnaha in advance inaan aan ogaado maxaa la yidhahdaa researchkaaga aad samaynaysid aan ku soo ogaado. So look, descriptive studies-ka marka waxaa isticmaali kartaa quantitative methods sida questionnaires iyo surveys baa isticmaali karaysaa. Marka descriptive-ka mostly studies-ka aas kusoo mari doono markaa professional tahay waxay u badnaan doonaan descriptive studies ay u badnaan doonaan. So waxaa u baahan tahay keliya inaad iska dhistid sidee datada, yani visualization of data. Data waa helaysaa ama adi soo aruuri ama ayadu available hay-adaha kasoo hel, laakiin inaad visualization ku fiican tahay ayaa very important ah. Waxyaabaha aad baran doontaa ka mid tahay inta aad la joogtay. So quantitative methods aan isticmaali karnaa oo ka mid yahay inaad survey ama questionnaire aan qaybino. Optionka saddexaad, purpose-ka saddexaad oo research loo samayn karaa waxaa waaye explanatory inaan isticmaalno. Markaan doodu waxay ka taagan tahay event-iga ama problemka waa la gartay, horaa loo soo describe gareeyay, laakiin su'aal waxay ka taagan tahay cause-ka, maxaa cause gareeyay problemka. Dadku waxay isweydiinayaan elementiska ka qayb qaatay an existing problem. So macrifada iyo informationka iyo knowledge-ka laga hayo sheygan waa la yaqaanaa, laakiin waxaa informationka wuxuu ka maqan yahay maxaa achieve gareeyay, ana problemkan maxaa cause gareeyay, waa maxay elementiska explain gareynaya dhicitaanka sheygan uu dhacay. Marka academicianiska aad bay isugu mashquuliyaan in all the problems ay u raadiyaan explanations inay u raadiyaan, leanno markaad mutacalim tahay dadku waxay kuweydiinayaan waxaas waa dhaceenay, maxaa sababay, maxaa ka qayb qaatay, ya contribution yaa kuleh. Su'aalo noocaas aan ku iman doono. Saa ugu jawaabta warka waxaa u baahan tahay inaad research samaysid oo aad explain garaysid waxyaabahan problemska dadka bulshada haysta. Marka hadda midiyaha kusoo waco maanta sicir barar haduu dhaca kasoo qaad, goobjoog iyo TV ayaa isawacaya waxay leeyihin ditor ahay waxaan rabnaa interview ka qaad. Questionska u muhiimsan intaysan aan life la qorin aan sii filaya waxay tahay wali weydii doono why price-ka maxaa sababay inuu kor kaco. So waxaan ku qasbanahay aniga marka inaan suuqa aado soo ogaado reasoniska keenay badxirinta maa keentay, coronavirus-ka production-ka hoos u dhigay maa price kor u qaaday ma maxalliyada tartanka ayaa kululaaday, reasoniska waa inaan raadiyaa. Marka researchers-ka saa sameeyaan explanatory-ga ayaa isticmaalaan si u ogaadaan system problem maxaa contribute gareeyay ama maxaa cause. Marka quantitative iyo qualitative methods baa loo isticmaali karaa, laakiin markaan joogno explanatory research haddaan qualitative isticmaalayo expert looma baahna, yani you shouldn't have expert in la wareest marka qaar qasab maaha. Dadka caadiga xataa waa la weydii karayaa in some cases haddiisan waxa ay tahay wax very unique ah haddiisan ahayn. So they can tell you the story, yeah? Maxaa contribute gareynaya. Marka explanatory-ga magacyo kale waa arki doontaa waxaa ka mid ah correlation studies, yeah? Correlation studies. The only thing oo kaga duwan yahay explanatory research-ka correlation-ka waxaa waaye correlation-ka qasab ma ahan issue kale oo ka qayb qaadanaya event-ga ama problem-ka qasab ma ahan inuu cause gareeyo, laakiin they just go together. Markii event-igan dhaco problemka markuu dhaco waxaa imaanaya some other problems kale oo la ashwid gareeya ama la soconaya. It can be marka relationship-kooda positive or negative ay noqon karaan. So hadda adiga iska qiyaas, haddii wabiga soo fataho what do you think, what other problems oo dhici karaa, yani oo ashwid gareen karaa problems kale oo dhici, isla markiiba kugu soo dhacay shuban biyooda kugu soo dhacay, yani dadka inay meel cidlaa jiftaana kugu soo dhacayso, gaaja kugu soo dhacayso, yeah, these problems are treated, yeah, wasla socdaan. Purpose-ka cilmi baaris kala ahaan karaysa marka waxay noqon kartaa mixed, yeah, mixed. Maxaa laga wadaa
waxaan rabaa inaan define gareeyo an existing problem. That means waxaan isticmaali doonaa descriptive. It's the same time waxaan rabaa inaan ogaado elementiski iyo factorski contribute gareeyay the existing problem. That means waxaan kala isticmaalayaa explanatory research ayaan isticmaalayaa. Okay.